السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة دي عشقي ما بدن كلانتي وناسن كونو سودو هذا برنامج كان لايف ترانسفير ابديت وان كو سوق هذا نشي كوين كاريما حانتا سوق يروب كجران يقود بدا رسمي نقدين فضلا دعوة دي اتي صاحب نوع عصب جنال كان سبسكرابي نصر صاحب بدا جوك تدنا وحير مقال كانو لا قرية وسي اصحاب كلا دوون اوقارو وانا كما سنتي وانا قانو مجسين وحانكو بالله بينا محاك عصب حالة دا انتوني اليران كان هاتنا فبريزي رومان وحقيدي انو سوق هرنان كاسي مقالة مانجسر سوق تجاوة عاف ماد امار اما قدان انجليز كو سوق هاري waxaa lagu wajahay caafimaad marka gudba kadib ciyaaraha kan noqon doona xiddi ka dirsan kooxda Manchester United lana soo bandhigi doono United waqti ahaayay waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Anthony inuu u ciyaaro qamista kulanka Leicester ee wajahayaan laakiin waxa Manchester United qasab ku ah arbacada intaan la gaarin 12ka habeenimo ee xilliga UK inay dabcan diiwaan galiyaan ninka lagu magacaabo Anthony si uu kulankaas u ciyaaro saa darteed marka Manchester waqti ahaayay waxay ku dadaalayaan in Anthony tijaabada caafimaad uu maro kadib loo raadiyo work permit warqada ogolaanshaha gudaha UK oo kaga shaqaysan kara saadirtay marka arrinkan waa kala baxnaa ayaykisna waxaa lagu wareejiyey lacag gaaraysa 100 milyan oo euro 22 jirka Brazilian ka weerarka ayaan xuquuqan ku duu contract gaaray ilaa June 2028 in akala waxaan soo qaadan kana Lucas Paqueta asiga tijaabada caafimaad ka gudbay ciyaaraha ka tirsan kooxda West Ham United sida Romano oo soo daabacay waxaan lagu wareejiyey kooxda Olympic Lyon ee qiimo lacageed oo gaaray 60 milyan oo euro iyo lacag kale gadaalka bixin doona kooxda West Ham United kubad sameeyaan Brazilian ka xuquuqan ku duu heshiis gaaray June 2027 hal sano kan lagu dari karaa saadadta marka David Moyes uu gacanta ku soo dhigay mid ka mid ah ciyaartoyda Yurub dabcan lagu baadiyo ka badnaay kadib marka dulqaaday kooxaha Arsenal iyo naadi kala duwan oo Lucas Paqueta baadiyo ku jireen ina kale waxaan soo qaadan karnaa Real Madrid ayaa gacanta ku soo dhigtay wiilka Spanish ka talentarka mustaqbalka fiican leh ee lagu magacaabay Iker Bravo waxayna ka soo qaateen kooxda Bayer Leverkusen waxaan loo diiwaan galiyay Bravo inuu dabcan u ciyaaro doon Real Castilla ama kooxda labaad ee Madrid oo maamula tababaraha lagu magacaabo Raul Gonzalez Blanca muhiimad waxayte Bravo mustaqbal fiican la Madrid gacantina ku soo dhigan xil ciyaareedkan Castillo ka tirsan doona xil ciyaareedka dambana waxa la rajaynaa in kooxda kuwaad lagu soo dari doono waxaan kala soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qayb ka ah saaxiibada qiimaha badan gaar ahaan qodobada dabcan kala baxnaaga joogan waa ninkii waxa ugu horay Wesley Fofana oo Chelsea laba tijaab caafimaad ka qaaday wuxuu joogaa dhankaas New York waxa lagu wada saacadahan ugu soo fara Chelsea inay soo bandhigaan asigoo dabcan fanaanada Blues sare u hayo wuxuuna qalin ku duugay shan sano contract ah labaatii laba jirkaan tidana San Francisco Chelsea waxay ku soo qaateen ku dhawaad 80 milyan oo pound wuxuuna dabcan noqon doonaa saf koolada mustaqbal adeegsan doona maalmahan ugu soo foolle Fofana wuxuu ka imaaday kooxda Leicester oo kulamada ugu dambeeyay soo diiday inuu u ciyaaro maadaama mowqifkiisa San Francisco inuu ku biiro kooxda Chelsea riyadiisana urmooday sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qayb ka ah saaxiibada qmaabada kooxda Manchester United waxay gacanta ku soo dhigeen goleyaha lagu magacaabo Martin Dubravka oo ay dabcan amaah kaga soo qaaday naadiga Newcastle kadibna waxay bixin doonaa 5 milyan oo pound Dubravka United heshiis wada gaarin wuxuu noqon doonaa goleyaha labaad ee kooxda Man United waxaa lagu wadaa koobka maxalliga sida FA Cup-ka iyo League Cup-ka inuu ciyaaro soo kalna wuxuu backup u noqon doonaa goolhay David De Gea qorshahan waxa wata macna Ten Hag oo goleyahan si gaar u dalbaday ugu dambeyntiina waa loo keenaa marka Anthony iyo Dubravka ay United soo bandhigaan saacadahan ugu soo foolle waxaan kala soo qaadan karnaa sheekooyinka transfer-ka oo kooban qayb ka ah Super Harry Kane ayaa lagu wadaa kooxda Spurs oo kala xajooda sidii contract looga sii lahay hoggaamiyaha Ingiriiska waxa ku dhigay macallin Anthony Conte qandaraaskiisa wuxuu ku eegay June 2024 waxa il gaar ah ku heesay kooxda FC Barmojan laakiin wuxuu leeyahay Conte intaan joogada aan Spurs ma baxayo Harry Kane sidoo kale tan ciyaarankan haatan waxa u badantay qandaraas ku dhin inuu qaadan doono maadaama uu Kane la dhacsan yahay projectiga Anthony Conte iyo agaasin Fabio Bratischi ee ka wadaan kooxda Spurs Spurs ma aha qotnaade awood badan oo xilli ciyaareedkan loonanka Premier League safka hore kaga jirta saadartay marka ma doonayaan kooxda waqooyiga London ka dhisan hoggaamiyahooda koowaad gacantooda inuu ka baxsado waxaan kala soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka warqabteen Chelsea iyo ciyaarankooda Ross Barkley waxay ku heshiiyeen si raali lagu yahay labada dhinac in la kala tago ninkan haatan waa free agent ee kooxdi uu doonayo inuu ku biiri karo kadib markii qandaraaskiisa la cancelay Barkley waxa uu harsanaa 12 bilood contract ah Chelsea culays uu ku hayo todobaadkaas uu ka qaataa 200,000 pound waxaana uu ma qabto saadartay marka Thomas Tuchel ayaa laga talagalay asna uu akhbaray in iska fasax Ingiriiskan si jirsi culays kooga dulqaado waxa la eegay dana maalmaha suuqa kaarsan kooxda uu ku biiro doon ninka lagu magacaabo Ross Barkley dhinaca kale maxaa ka cusub xaaladda Pierre Emerick Aubameyang waxay joogtaa xaaladda dabcan marxalad ugu muhiimsaneed 4 saacadood uu soo foolay ayaa la rajaynayaa ninkan Chelsea inuu ku biiro ama inuu joogi doono William Fabrizio Romano wuxuu leeyahay dabcan ma sii joogi kara kooxda Barcelona maadaama macna shaafay uu ka tirsan ciyaarankan Gaboniska ah saa darteed waxa la leeyahay saaxiibada qmabada kooxda Chelsea waxay rabaan lacag iyo Marcos Alonso inay isugu daraan naadiga Barcelona si ay kaga soo qaataan Aubameyang inkastoo Barca taas ay diiday haddana waxa la ugu dambeyntii waxa dhici doonta labada kooxood heshiisna wada gaaraan oo la fududeeyo qaabkii uu wabo ku iman lahaa galbeedka London sidoo kale Alonso nasiga uu ka dhankaas iyo Barcelona si kastaba ay tahay waxa la heshiisadaan waxay qayb ka noqon karaan kuwa u dhibka badan
saacadaha ugu dambeeya suuq yar diiwaan gelin doona maadaama uu uusan doonayn suuq inuu ku xirmo isagoo ka cararay kursi kaadka Barcelona inuu sii fadhi maadaama macalin Shaaf yaanaynkan u sheegay koox inuu raadsado qorshihiisana qayb uusan ka ahayn. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa Sasa Kalasic oo weerar kaga ciyaara kooxda VfB Stuttgart iyo xulka Osteri wuxuu doortay kubiritaanka naadiga Wolves heshiis rasmi ah dhacay Stuttgart waxaa lagu rajaystay 2 milyan oo yuro iyo lacag kale gadaal laga siin doono. Ciyaaryahankan hore u dhacay shaqsi uu la gaaray kooxda Wolves 5 sano kontrakti uu qalin ku dugaa waxaa lagu wada caawa gelin ka dambe inuu soo gaaro dhankaasi gudaha Ingiriiska si uu tijaabo caafimaad u maro Sasa Kalasic oo ay gacanta ku soo dhigeen kooxda Wolves. Dhinaca kale ninkii Cavani asagana dhacay wuxuu akhbaray kubiritaanka kooxda Valencia waa ka warqabtay in heshiiskan waa kala baxnaa 2 sano kontrakti uu qalin ku dugay 34 jirkan awoodda badan dhacay wuxuu tagaa dhankaasi garoonka Mestalla Stadium si loo soo bandhigo. Cavani markuu ugu dambeyntii uu ka baxay koox la'aan kadib markii xagaagan uu ka dhacay qandaraas kooxda Manchester United uu ku jiray. Weeraryahankii hore kooxaha Palermo, Napoli, Paris Saint-Germain iyo Man United markaan wuxuu ku faraxsan yahay in nolol cusub kaga bilaaban doonto La Liga Spain oo uusan weligiis ka ciyaaray inkastoo ku biiri karay kooxda Real Sociedad wuxuu ka doorbiday Valencia maadaama macalin Gennaro Gattuso ciyaarankan u ballan qaaday boos joogto ah iyo projectkii ka socda Mestalla inuu asiga hoggaamin doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada transfer ka kooban qayb ka ah ninkii dabcan ahaa Franka De Jong gudaha Ingiriiska soo aaday laakiin arrinkan waxaa tafaasiil ka bixiyay Istaanbaanka Fabrizio Romano wuxuu leeyahay mowqifka De Jong wax iska bedelay malaha ninkaana Barcelona kama tagayo macna Shaafina dabcan wuxuu sheegay De Jong kooxdu inuu sii joogo isagana dabcan Hollandeeskan diyaar wuxuu u yahay inuu sii joogo dabcan ninkaasi Barcelona laakiin waxaa la haatan fasax gaaban ku soo aaday gudaha Ingiriiska kadibna uu ku laaban doonaa kooxdiisa Barcelona. Saa darteed waxaa meesha ka baxday sheekada ku aadan Liverpool iyo Man United iyo Chelsea in ninkaa midkood uu ku biiri karo marba haddii uu London soo gaaray. De Jong dhankiisa waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan wuxuu diirad saaray inuu sii joogo kooxda Barcelona laakiin Fabrizio Romano wuxuu leeyahay ciyaarankan wuxuu diidan yahay mushaaraadkiis in badan inuu kooxda Barcelona kaga tago. Wuxuu diyaar u yahay xoogaa kooxda inuu garab istaago mushaarkiis wax yar u dhimo laakiin ma aqbali doono 50% ka badan mushaaraadkiis inuu ka tago Franka De Jong. Sidoo kale sheekooyinka transferka kooban soo qaadan karno xaqiiqda Koran Hossen oo daahi heshiiskiisa uu dhacay ku aaday dhankaasi kooxda Bayer Leverkusen. Ciyaarankan dabcan garbaha ka duray fasaxeen Chelsea ama uu ku aaday Leverkusen hadduu anfacana toosa u iibsan karaan. Hossen oo daahi wuxuu ku faraxsan yahay mustaqbalkiisa in la xaliyo heshiiska uu la gaarna kooxda Jarmalka wuxuu ku ekaan doonaa ilaa Juun 2023 waxayna u noqon doontaa markii ugu horreysay oo dabcan ninkaasi Bundesliga Jarmalka uu ka ciyaari doono. Waxaa la ogyahay dhowr sano ka hor kooxda FC Bayern Munich lacaga waali ninkan ku baaday gooban xilligaas ma dabcan xilliga uu Chelsea sanka ka hayso ama uu soo shacbaxay Koran Hossen oo daahi laakiin sanadii ugu dambeeyay ninkan wuxuu sameeyay hoos u dhacan caadi ahayn dhaawacyo kala duwan way gaareen. Haddana waxaa la ugu dambeyntii gudaha Jarmalka aadaa markii ugu horreysay waxaana amaah ku qaateen Leverkusen. Xitaa Leverkusen waajib kuma aha ninkan toosina u iibsadaan oo kaliya waxay ka faa'iideysanayaan xilli ciyaareedka inta ka dhiman haddii uu anfacan markaas ay iibsan doonaan. Dhinaca kale macalin Antonio Conte suuqa ma uusan ka bixin wuxuuna baaday goob ugu jira ciyaaraan garbaha ka duuli kara markaan wuxuu doon Daniel James oo Wallace uu ciyaara kooxda kubadda cagta Leeds United inkastoo xitaa kooxda Everton baaday goob ugu jirto. Haddana Conte wuxuu doonaa ciyaarankan loo soo gacangeliyo Spurs waxay ku rabaan amaah haddii qorshahaas laga diido waxay diyaar u yihiin kooxda Leeds United inay weydiistaan qiimaha lagu iibin karo Daniel James oo la aaminsan Leeds United inay ku fasixi karto ugu badnaan 25 milyan ilaa 30 milyan oo bond. Saa darteed marka ninka lagu magacaabo Daniel James ma diida inuu soo aado waqooyiga London si uu dabcan ugu biiro kooxda Antonio Conte oo hogaamiyo laakiin waa in Leeds United marka la heshiiyaa sababtoo qorshaha Spurs waa amaah kooxda Leeds United ma aqbali doonto midaas. Saaxiibada qiimaha badan shabakada caankeeda in dambena waxay daabacaysaa wakiilka Ronaldo mas-uulka lagu magacaabo George Mendes wuxuu doonayaa macaamilkiis in loo fududeeyo qaabka ku bixi lahaa Napoli ama dabcan Sporting Lisbon midkood ayaa miiska u saaran. Sida haatan Independent ogaatay George Mendes wuxuu ka xun yahay kooxda Manchester United ee tashatay oo dabcan Anthony Martial contract laga saxay ama qandaraas dheer la siinayo. Anthony kooxdu imaanay laakiin CR7 cid la hadlaysa aysan jirin. Ciyaarahankan loo sheegay dabcan kooxda inuu sii joogo haddii uu muhiim yahay waxay aad ka dhawaa George Mendes inaan ciyaartoy kale la keenay asiga mas-uuliyadda kooxda loo daayo dhanka weerarka hoggaamiye marka odag waxaa la isugu daray kursi kaad iyo in laga tashtay. Saa darteed marka Mendes wuxuu Manchester weydiistay in la fududeeyo qaabka ku bixi lahaa CR7 Napoli Sporting Lisbon midkood ayuu amaah ku aadi karaa maalmaha kooban ee suuqa Yurub ka harsan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada kooban qayb ka ah saaxiibada qiimaha badan kooxda Milan ayagana waxay dhammaystirayaan qaadashada wiilka lagu magacaabo saaxiibada qiimaha badan Aster Vronox oo qadka dhex kaga ciyaaray Belgium iyo VfL Wolfsburg sida haatan Sky Sports ee daabaceyso. Inkastoo Wolfsburg ay dalbanayso in la siiyo 12 milyan oo yuro haddana agaasi Maldini marka koowaad wuxuu doonay amaah inuu ku qaato qorshahaas waxaa haatan uu adkaanaa Milan waxaa qasab ku qasna dib in ugu laabtaan oo ay lacagta bixiyaan si ay Aster gacanta ugu soo dhigaan. Waana ciyaareen qad dhex madaale ah kaasoo Bundesliga Jarmalka dhex muuqday xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday. Ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan Anthony haatan waxaa ka cusub dabcan waxayna dhahna barnaamijkeena bilowgiisa gudaha Ingiriiska soo gaaray. Haatan waxaa la xaqiijiyay inuu soo gaaray xeerada tababarka Manchester United ee loo yaqaan Carrington Road halkaas oo dabcan tijaabo caafimaad uu ku marayo
kadibna ciyaarankan wala soo bandhigi doonaa. Saa darteed markii Anthony sheekadiisa way isku dhamaatay, marba haddii dabcan u imaada xerada tababarka United, jaaba caafimaad uu marayo, ciyaarankan waxay u badan tahay sida uu raacsan United inay ku diiwaangelin doonaan. Uu dabcan qayb kaga noqday khamiista kulanka ma United ay wajahi doonaan kooxda Leicester kana tirsan EPL. Saa darteed markii Anthony sheekadiisa way isku dhamaatay. Guud ahaan barnaamijkan Live Transfer Update ku soo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurubka jiraan iyo qodobada rasmi ah, intaasan ku soo idlinayna. Fadlan daawad haddii aad tahay saaxiib nagu cusub dhanaalkan, subscribe ino saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.